soo dhawaada warka duhurnimo ee calan sida media, fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe, saar kambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey. Xog xasaasiya oo la helay iyo caddayn culus, hay-adda NISA ee sirdoonka qaranka ayaa qorsheynaysa inay khaarijiso madaxdii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud Sheikh Shariif Sheikh Axmed. Warqad laga helay NISA ayaa waxay caddaynaysaa wiilka uu adeerka u yahay madaxweyne farmaajo Jiisma Reexaan iyo Fahd Yaasin ay qorsheynayaan qaabkii lagu dili lahaa mucaaradka magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, caddayn culus alase ayaa lasoo bandhigay fadeexad ayaa soo wajahday filo Soomaaliya. Warbaahinta sir culus ayay bannaanka soo dhigtay qorshayaasha gurracan ee sirdoonka Soomaaliya ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho, islamarkaasina fadeexad culus soo wajahday agaasimaha guud ee shaqada iyo shaqaalaha NISA Cabdulaahi Kulanne Jiisma Reexaan ayaa warqad u diray agaasinka sirdoonka caasimadda. Waxaana ogeysiis oo ku leh warqaddaasi agaasimaha sirdoonka gudaha iyo agaasimaha guud ee NISA tixraaca warqaddani lasoo bandhigay sumadeeda ay tahay xaka hasa n ka eber hal eber todoba 2019 kuna taariikhaysan agoosto 14-2019 ayaa loo soo diray agaasimaha caasimadda, islamarkaasina la doonayay inay ku qaarijiyaan madaxdii hore iyo qof kasto mucaarada kasoo horjeeda maadaama cunuga adeerka u yahay ama ninka adeerka u yahay madaxweyne farmaajo uu arrintaasi watay. Ujeeddada warqaddani ayaa ahayd iyadoo la farayo agaasinka sirdoonka caasimadda inuu soo gudbiyo xog wiiqaysa awoodda siyaasiyiinta reer Muqdisho, sidoo kalena waxaa la furay agaasinka inuu degdeg ugu soo talo bixiyo qorshaha lagu qaarijinayo madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray mudane Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud, islamarkaasina qorshe halis loo degay. Arrintani oo ugub ku ah siyaasadda dalka iyo dowladda lagu doortay nidaam dimuqraadiya ah ayaa qorsheynaysa dil madaxdii hore ee dalka soo martay, islamarkaasina si dimuqraadi ah xilka loogu wareejiyey dowladda iminka talada haysa, islamarkaasina iyadoo farxad ku dheehan tahay xilka loogu wareejiyey madaxweyne farmaajo. Tan iyo wixii ka dambeysay markii sirdoonka Soomaaliya oo la wareegay wiilka uu adeerka u yahay madaxweyne farmaajo oo lagu magacaabo Cabdulaahi Kulanne Jiisma Reexaan wuxuu NISA gudaheeda kula dhaqmayay isir sooc beegsi dadka ehelka u ah siyaasiyiinta mucaaradka dowladda ku ah, sidoo kale wuxuu kala diray dhammaan saraakiishii ehelka u ah shaqada sirdoonka ee hay-adda ugu xilsaarnaa dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, warqaddan lasoo bandhigay ayaa waxay caddaynaysaa sida hagarta ah ee u maleegayaan madaxdii hore iyo mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Jiisma Reexaan ayaa horeba loogu sheegay inuu beegsanayo dadka kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ama adeerkiis kasoo horjeeda, islamarkaasina ay si weyn u wada shaqeeyaan agaasimaha guud ee Fahd Yaasin, taasoo aan la ogeyn siday wax ka yeeli doonaan mar haddii waraaqadan iminka lasoo bandhigay ay arkaan madaxdii hore qaranka, maadaama fadeexad weyn ay ku tahay filla Soomaaliya, taasina ay ka baxsan tahay Soomaalinimada. Dhinaca kale, Jubbaland oo shaacisay in aysan helin lacagihii dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu deeqday maamulka Jubbaland, islamarkaasina been oo ku sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay wax lacaga siinin loogu talagalay caabuqa 19, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland ahna gudoomiyaha guddiga ka hortaga cudurka caabuqa 19 ee maamulkaasi mudane Maxamed Warsame Darwiisha ayaa sheegay in aysan weli helin lacagihii minhan milyanka ahaa ee dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay in lagu fasaxay maamul goboleedyada dalka la siinayo si looga hortago caabuqa 19. Darwiisha warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada xeebeedka ee Kismaayo ayaa carabka ku dhuftay in ay akoonadooda ka fiiriyeen lacagtaasi oo lagu talagalay in lalu dagaalamo cudurka caabuqa 19, balse ay ka waayeen sida uu hadalka u dhigay, taasina ay tahay been iyo gadaabnimo ay sheegeen dowladda federaalka Soomaaliya, taasina ay ku tahay niyad jab ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ka maamul ahaan aysan haysan dhaqaale ay haatan kula tacaalaan ka hortagga iyo xakamaynta xanuunka uu safmareenka ah ee caabuqa 19 dhibaato xooggan kusoo wajahan Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbaland oo hadalkiisa sii watay ayaa ku baaqay in ay la siyaasadeynin dagaalka lagula jiro cudurka caabuqa 19 oo saameyn ballaaran ku yeeshay caalamka. Hadalkani ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan khilaaf siyaasadeed u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Soomaaliya ee Jubbaland, kaas oo saameeyey wada shaqeyntii labada dhinac, islamarkaasina xaaladu cakiran tahay. Soomaaliya oo hadal soo koraya ayaa waxaa fara ba'an ku haya caabuqa 19, waxaana laga xaqiijiyey kiisaskii ku dhow ilaa 300 in ku dhow inta badan ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Shalay ayaa wasaaradda caafimaadka shaacisay, islamarkaasina sheegtay in tiro aad u fara badan ay kusoo biireen dadka xanuunsanaya. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u ballan qaaday maamul goboleedyada gebi ahaanba sheegtayna in siyaasadda laysku khilaafay halkaas la dhigo lawada shaqeeyo, ummadda Soomaaliyeedna xanuunka laga badbaadiyo, lacagna u ballan qaaday. Tii ayaa iminka ay ugu baxday ballantii maamulka Jubbaland oo iminka la tacaalaya caabuqa 19, islamarkaasina wasiirka uu sheegay in
akoomadooda ay firaaqad tahay dowladdiina ballantii ay kasoo bixi waysay. Dhinaca kale, wasiir Goodax Barre oo si adag uga hadlay xiisadda Puntland iyo Hirshabeelle isla markaasina qodobo xasaasi soo saaray. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre oo war qoraale uu soo saaray ayaa ka hadlay xiisadda ganacsi ee u dhexeeya maamul goboleedyada Puntland iyo Hirshabeelle. Mastar Goodax Barre ayaa ugu horreyntii shaaca ka qaaday in tallaabada ay qaaday Puntland ay ka dhalan karto cunaqabateyn dhaqaale oo ay isku rogaan gobollada dalka, taasoo uu carabka ku dhuftay inay saameyn karto nolosha muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa ka dalbaday maamulka Puntland inay dib ugu fiirsato go'aankii ahaa in ganacsatada reer Hiiraan aysan sahansan ila kale, sidoo kalena maamulka gobolka Hiiraan uusan dhul dhigan cunaqabateyn sida uu hadalka u dhigay. Tallaabada Puntland ay qaaday waxaa ka dhalan kara cunaqabateyn dhaqaale ee gobolladu isku soo rogaan, taasi oo ugu dambeyntii curyaamin doonta nolosha muwaadiniinta hawa ugu darnaadaan deegaanada Puntland iyo dowlad goboleedka Puntland. Waxaana ila haboon, ayuu yidhi, in dowladda Puntland ay dib uga fiirsato inta ganacsatada reer Hiiraan aysan sahansan ila kale iyo inta maamulka Hiiraan aysan dul dhigin cunaqabateyn dhaqaale, ayuu yidhi wasiir wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay Hirshabeelle ay si weyn uga hortimid hadalkii madaxweyne Puntland ee ahaa in ganacsatada maamulkaasi aysan raashin ama badeeco geyn karin deegaanada kale ee sida maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cismaan oo tallaabadaasi ka hadlay ayaa ku goodiyey inay canshuurta ku kordhin doonaan xoolaha iyo khudaarta lagu qaado gobollada ee la geeyo deegaanada dowlad goboleedka maamulkaasi Puntland. Si kastaba ha ahaatee, guddoomiye Cali Jayte ayaa waxa uu yidhi halkii qara ah ee loo qaado maamulka Puntland waxaan canshuuri doonaa $5 halkii jiirikan ama labaatan litir qaadka subaka ama neefka xoolaha waxaan canshuuri doonaa, ayuu yidhi. Waa lacag aad u fara badan. Sidoo kale waxa uu yidhi tanaga yaanyada ah waxaan canshuuri doonaa $20, ayuu yidhi, taas oo cunaqabateyn xooggan noqon doonta maamulka Puntland. Maamulka Puntland oo khudaarta ugu badan kaga timaada gobolka Hiiraan ayaa haddii ganacsatada canshuur xooggan la saaro meeshaasi waxaa ka bixi doona maamulka Puntland inay gebi ahaanba waayaan khudaarta iyo xoolihii iyo subagii ay ka heli jireen koonfurta Soomaaliya. Dhinaca kale, bandowga saaran Muqdisho oo saameeyey laba dhinac oo horey loogu ballan qaaday inuusan saameyn doonin ee degan magaalada Muqdisho, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jeneraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa 15-kii bishan sheegay in uu si rasmi ah u dhaqan galay bandowgii lagu soo rogay Muqdisho, isagoo shaaciyey xarumo ay shaqaalaha qaar ee aan bandowga qaban karin, ayuu yidhi. Taliye Xijaar ayaa sheegay in bandowga uu saameyn doonin farmashiyaasha, isbitaalada, dukaamada lagu iibiyo cuntada qalalan. Sidoo kalena taliyaha ayaa sheegay in bandowga uusan saameyn doonin wariyaasha iyo shaqaalaha caafimaadka, balse intaasba waxaa muuqata in bandowga saameyn xooggan uu ku yeeshay isla markaasina habeen kasta la burbursado dad halkaasi ganacsi ku lahaa. Hase yeeshee, waxaa muuqata in ciidamada booliiska qaarkood aysan xog buuxda ka haysan shuruudaha bandowga, iyaga oo ku xadgudbay inay ahayd inuusan saameyn bandowgaasi, ayaa la yidhi. Ciidamada booliiska Soomaaliya qaarkood ayaa xiray xarumo caafimaad, qaar farmashiyaalne ku yaala xaafadaha degmooyinka qaarkood, sida ay dhowr ka mid ahi sheegeen warbaahinta u sheegeen dadkaasi. Waxaa sidoo kale ay qabqabteen ama ciirsadeen wariyaal shaqo ku jiray iyo dhaqaatiir howla ka soo baxay. Dhammaan dhibaatooyinkaasi ayaa ka dhacay degmooyinka qaar ee Muqdisho, halka qaar kalena ay cabsi isaga xireen xarumahoodii isla markaasina, maadaama taliyaha u ballan qaaday ciidamada bandowga loogu talagalayna aysan waxba fahamsanayn farmashiga naftigiisa ay xiriyaan. Degmooyinka aan ka diiwaan gelinay dhacdooyinkaasi ee lagu xirxiray caafimaadka ama dhaqaatiirta iyo wariyaasha lagu dhibaatay waxaa ka mid ah Dharkiiley, Cabdicasiis, Boondheere iyo Hodan, ayaa warbixinta lagu yidhi. In la buriyo amarka taliyaha booliiska iyo ra-iisul wasaaraha ma ahan mid ay ka wada siman yihiin ciidamada ammaanka qaar ka mid ahi, lamana oga sida wax loogu qaban doono arrimahaasi. Wariyaal badan ayaa ka cabanaya culayska badan, halka dhaqaatiir shaqooyinkii ka baxa ay sidoo kale wajahayaan dhibaatooyin badan isla markaasina markii luuqyada habeenka lagu arko aad loo burbursado. Arrimahani ayaa badankooda loo badinayaa iyada oo aysan ciidamada qaar ee si wanaagsan u fahamsanayn amarada la siiyey, iyo qaar iska dhatiraya oo og arrintaasi isla markaasina dadka shacabka Soomaaliyeed aad u dhibaya. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo soo saartay amarro ku socda masaajida dalka, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay go'aan ku socda dhammaan masaajidda ku yaala dalka lala xiriirta cudurka caabuqa 19. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in iyada oo la tixraacayo kulankii culimada iyo mas-uuliyiinta wasaaradda
ay soo saarteen 24 qodob oo ku socdo imaamiyada masaajidyada iyo dadka u tagaya inay ku cibaadeystaan. Qodobadaasi war saxaafadeedka ayaa waxaa ugu muhiimsan in la badiyo qur'aanka akhriska lagana qunuudo masaajidda shanta salaadood, ayaa la yidhi in ay xaaraan tahay dadka qaba ama isaga shakiya cudurka inay tagaan masaajidda, sidoo kalena dadka qaba cudurka sokorta iyo dhiigga inay guryahooda ku dukadaan islamarkaasina ay dadka soo dhexgalin. Sidoo kale wasaaradda ayaa ku amartay dadka masaajidda ku dukanaya in ay kala fogaadaan, sidoo kale la xiro qaybta weysada masaajidka, qof walba oo gurigiisa kasoo weyse qaato, ayaa warbixinta lagu yidhi. In masaajidda loogu deeqo qalabka loogu baaro heerkulka qandhada qofka inta uu gaarsiisan yahay waqtiga ay dukanayaan lasoo gaabiyo iyo qodobo kale oo xasaasi ayaa laga soo saaray. Si kastaba ahaatee, wasaaradda ayaa waxaa ugu muhiimsan ay sheegtay in arrintani ay dadka kala fogaadaan, islamarkaasina ay dadka intooda badan masaajidda kasoo weyse guryahooda kasoo weyse qaataan, islamarkaasina ay si nadiifa ugu dukadaan halkaasi, halka qofka sokorta iyo dhiigkarka qabana oo gurigiisa iska jooga islamarkaasina u nugul yahay inuu cudurka caabuqa 19 si toosa usoo jiito. Sidoo kale wasaaradda waxa ay sheegtay in qof walba oo kusoo dukanayo masaajidda uu afka sanka kusoo xirto maro maaska ama baati ama cimaamad, ayaa warbixinta la wariyay in masaajidka loogu tabaruco farxalka jeermiska dilaaga ah sida alkolada irdaha la dhiga, islamarkaasina qofka marka uu soo galo oo halkaasi ku farxasho. Si kastaba ahaatee, arrintan ayaa kusoo aadaysa in qodobadani xasaasiga lasoo saaro maadaama uu bishii Ramadaan ay soo dhowdahay, in lagu dadaalo nadaafadda gogosha masaajidadana la dhaqo ama la bedelo, ayaa la yidhi. Sidoo kale, sidaan hore usoo sheegnay, qofku waa inuu kusoo weyse qaataa gurigiisa, islamarkaasina marka uu masaajidka soo galayo uu islamarkaasina alkoholadaasi gacanta ku dirtaa afkiisana u xiran yahay dhowr tilaaban oo u jirsada qofka, salaadana lasoo gaabiyo halka taraawiixda la akhrin jiray in muddo ah in yar laga soo gaabiyo, ayaa warbixinta lagu yiri. Si kastaba ahaatee, digniintani ayaa waxay ku socotaa masaajidada magaalada Muqdisho iyo dhammaan Soomaaliya inteeda kale, maadaama bisha Ramadaan ay soo dhowdahay, islamarkaasina dadka ay aada u cibaadeysanayaan.